UK ayaa xaqiijisay in laga bilaabo isniinta soo socota 47 wadan laga saari doono liiska cas, taasoo u sahleysa dad badan inay u safraan dibadda si ay u aadaan dalalka ay doonayaan. Dalka laga saari liiska cas waxaa qayb ka ah Soomaaliya, taasoo la micno ah in rakaabka ku soo laabanaya England ka tagaya Soomaaliya aan loo baahan doonin inay galaan xaalad karantiil ah. Go'aanka ku saabsan dalalka laga saari liiska cas ee England ayaa la qaatay kadib kulan ay yeesheen wasiirada xukuumadda Khamiistii shalay. Sida buuxda isu talaalay ee soo galaya England, waxaa go'aankan u sheegayaa in dhaafi doono inay maraan karantiil. Dowladda UK waxay sheegtay horumarka laga gaaray tallaalka COVID-19 inay ka dhigan tahay in dowladda si kalsooni leh u yareyn karto baaxadda halista ugu badan ee safmarka COVID-19. UK waxay sheegtay go'aankan inuu qayb ka yahay tallaabooyinka lagu soo celinayo kalsoonida dadka safarka ah, oo ay sheegtay inay u furan yihiin dib u dhiska dhaqaalaha iyo soo kabashada dalkaasi. Safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankan, waxayna sheegtay in tani ay noqon doonto war lagu soo dhaweeyo iskaashiga xoogan ee ka dhexeeya boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Ma xamil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.